كاسديد كسل رو انتو كادو ماركنو عافمادك حقو ugu la socday insha Allah. Assalaamu calaykum guys, youtube channelkay kusoo dhawaada subax wanaagsan. maanta vlogani haya hadda ujeedin wejigaa soo dhaqday, waa soo qubaystay, waa soo cadaystay. marka wejiga istirtir markaas waxaa la marsanaya haddana tusaa wax simple waaye. kanaa kusoo dhaqday wejiga markaa u baahanta mataqaana hadda kuu qalalasho iyo mataqaana waste oily face haddana waxaa isticmaali kartaa vaseline to like moisturize your face easy adi like ha isdhibin like skin carekay waa simple mataqaana no stress waa iska marsaale easy waaye markase marka oo degdegsantii. hadda waxaa daawanayaa Cumar Suleymaan oo nin oo shiikha iska dhigayso anoo skincare routinkay nii wado. hadda waa ujeedin skincareka waa simple mataqaana waxa oo allergies ku qabtiina iska alaaliya mataqaana simple iyo like lipstickane ma u baahantihiin inta lip gloss isticmaashi vaseline kale ka dhigi kartaa waa isku dhamaaday. hadda waa ujeedin xooga isfiiriyo waana intaa mataqaana meel ka tagi intaa meel walbo intaa ka dhigaa waa moisturizationka camal ahaa waa ka hadda waa kana quraacdii soo diyaariyay at 7 am waxaa cunaa ukun xabato salad iyo yaanya la geeska ka saaray iyo xabato koob shaah xalan oo sugar oo cadeys hatee oo sokor ku jiro iyo hayl markaas anoo quraacay waxaa daawanaa Cumar Suleymaan hadda ninkan wax fiican u sheega mataqaana waxaa ka bariisin guys hala fiirsto hala daawado af Ingiriisi ku hadalaya laakiin ma aqaan inta luqada af Soomaali oo lagu translate karo lagu fasiri karo. So, Lucas. For indeed he is truly most forgiving. يرسل السماء عليكم مدرارا. hadda buugaan soo qaata la dhahay Paradise and Hell. buugaan waa buug fiican meeshan hadda marooyaa waxaa waaye aayinta fasirkiisa waxay ka hadlee janno iyo naartay ka hadlee fasirkiisa iyo mataqaana iyo storiga pastka iyo future wax walba adigu waxaa rabta u baahantii oo quraanka fasirkiisa camal aayadaha kusoo qaadato le waaye. marka buugaan haddaa akhristo subaxda waa fiican yahaa mataqaana waxaa ka bartaa waxaana soo xasuustaa like qiyaamo iyo waxaas adduunyada lama lagu ordo guys adduunyada la ku ordin mataqaana yaa so waxaa la rabaa intaad ku dadaashiin diinta xaggiisa hatee adduunyada lama hanta lagu dadaalo qof walba waxay rabtaa inta jana aado haddaad inta jana aadidna ku dadaale. buugaan waxaa kasoo qaatay library-ga inta u celi waa like next week camal. so hadda waxbarasho u imaaday waxbarasho weligaa lagama dhammaado guys weligaa lagama dhammaado haddaa wax baraysiin barta ha isdhehina waa ka weynaaday ha isdhehina mataqaana ha ka caajisin waxbarasho waa muhiim. marka hadda waa istargareeyaa waxa istargareeyaa healthcare management waa wadaa iyo xoogaha waxaa daawanaya astiiska si fiican camal ono mataqaana taking revise highlight inta ka calaamaday ha ka calaamaday camal waxa muhiimka camal oo baraayo for the week. hadda waa ujeedin shaqa u socdaa marka waxaan isdhehe mataqaana shaqada isoo raaca yaa iyo bismillah inta waqsantu wa tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah hala akhristo. haddana hadda waa ujeedin customer imaaday balance u sameeyaa iyo waxaas shaqadii kan waaye like part time job camal waaye marka idaawada
Will you make love to me? Yes, I was gonna ask. Hey guys, so hadda waa ujeediin jimka astoya sa u madoowaad fiir daalka bislee ka muuqatay laakiin haa jimka la aasaa horta marka jimka aadaysi aan wax wanaagsantahay laakiin marka kasoo baxday farax iyo motivated aad tahay so hadda la socdo jirka lagu dadaalaa caafimaadka lagu jeeda waxba lagu dadaalaa sokorta iyo burka iyo canjeerada waxa iska badaysiin iska soo rida waa kaasa so guys hadda saa ujeediin waxaa ka shaqeynaa waa lugta waxaa ka shaqeynaa waa duudka iyo gacmaha badanaa gacmaha ka shaqeynaa because you have to be strong to knock out wallahi horta I feel sorry for my future husband you know what I mean so ha marka saas waaye horta badanaa horta haweenka jimka aadaa mararka qaarna waxaa aastaa subaxa laakiin haweenka ma fiican guys mise subaxda ininka shimaa aadiin usoo qora so hadda waxaa ka bilaabeynaa orodka warm upka waa isjimciye السلام عليكم guys هادو ujeediin boxingka baranayay mar walba tasaakul celisid fast aan qanay markino so ha bismillah maanta dididka inta isaleeda arkilateen guys it's not easy you know what I mean biyaha aad dhan caag bottle dhan dhamay kartaano saan lebisa u umis bis